talada soo faay ku midoobeen ganacsatada wax ka soo saartay dekedda magaalada berber iyo kuwa laga soo saaro ayaa maanta magaalada berber ku qabtay shirweynaha labaad ee ka soo wareegay waqtiga aasaaska daladaasi soo faa waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka saaxil iyo sidoo kale ganacsato ka kala socotay magaalooyinka Hargeysa Boorma Wajale Burca iyo Berber waxana ugu horeyntii halkaas ka hadlay gudoomiyaha dalada soo faa Yuusuf Cali Nuur iyo xubno kale oo ka mid ah ganacsatada ku midoobay dalada soo faa waxayna ka hadlay faa'iidooyinka laga gaaray midowga dalada soofa waxaan hal ujeedada loo aasaasay in ay tahay in korkaca ganacsatada uu danta ganacsatada iyo isku xirka dawladda iyo in shirkadan DBO la jaanqaadno oo aan waxay ganacsatadana aan tababar siino tababar loo maamul siino ayaan u dirnay gobollada soofa waxay doonaysaa inay ka shanta lixda gobolba in laga sameeyo xafiisyo maadaama saddex xafiis Burco iyo Hargeysa iyo Berber waxaanay leedahay daladana waxa weeyaan inay isku xidho dhammaan ganacsatada wax kala soo degta waxna ka dhoofisa warsada dekedda Berber inay shaqaabuur ama shaqada qaranka shaqaabuurka qaranka inay kor u qaado oo dhammaan shirkadaha ku howlan ganacsigu inay shaqaaleeyaan dhalinyarada da'yarta ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland aasaasay waxaa ka mid ah in waxyaabaha ganacsiga ama ganacsatada dalku waxyaabaha ay awood u leeyihiin inaan aanay qaadanin ama aanay ka shaqaynin dadka ajaanibka xubno ka mid ah ka soo qaybgalayaashii lagu marti qaaday shirweynaha labaad ee soofa ayaa boogaadiyey heerka ay gaadhay dalada soofa muddada ay jirtay haddaanu joogay wasiirkii ganacsigu maadaama TPO joogto chamber of careska aqoonteedu waxay ku imanaysaa inta aynu hadwalba gelino kobaca jaamacadaha iyo fahamka khayraadka badda aanu haysano uu ka dalban karo faariska indha yarta jaynaha iyo maraykanba wax ka dalbanayo weliba uu lacagta ku bixinayo welibana ay halkan ugu imanayso bay isgaarsiintu u fududayso waddanka maanta haddii aan nahay bangiyada Soomaaliland runtii door weyn oo muhiim ah ayaanu kaga jirnaa bulshada guud ahaan siiba gobolka saaxil waxaan isleeyahay ma jiro qof shaqaale ah oo ka shaqeeya gobolkan saaxiliin maalgelin dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliland iyaguna waxa weeye waa qodob meesha ku jira ganacsatadu si yaroo fudud uma ganacsan doonto ganacsigooduna ma nabadgeli doono haddaan dhalinyarada la jahaynin dhalinyaradu waa boqolkiiba todobaatan mujtamaca Soomaaliland waxay carqalad iyo caqabad ku noqon doonaan wax soo saarka iyo ganacsiga iyo kala baayac mushtaraynta sida aad aragteen haddii ay bilaa camal noqdaan haddii ay waayaan garoon ay ku ciyaaraan haddii la jahayn waayo haddii iskuulku bilaatayo noqdo ororka soofa ama ganacsatada wasaaradda hal wasaaradda maaliyadda xeerka ugu badan baa naga dhexeeya marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqa ganacsiga wasaaradda maaliyadda iyo soofa ama chamber of commerce run ahaantii waxaynu ka wada dheereysan nahay deegaanka degmada Berber waxa ay diyaar u yihiin oo gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan oo ay isbarbar taagayaan oo hiilinayaan mar kasta cid kasta oo samaynaysa maalgelin marka la eego mandaqada Afrika East Africa iyo West Africa labadaba waan tegay xoog baan uga warhayaa waxa weeyaan dalkooda wuxuu ku gaaray horumarka wuxuu ku gaaray baamicishtari baadejin baamicishtar kow inaanu kubcisaan oo na soo jiitaan waan u baahan nahay shirkadda DBO waa soo dhaweynayaa inkastoo uu sarkaalkii shirkadda DBO uu ku faaray toban inan baan tiriirin gareeyey oan oran toban inan iyo inan baan tiriirin gareeyey laba sano gudahood waa inoo dhismaysaa waxaynu filaynaa dixidda marka ugu horeysa la furo in boqolkiiba afar boqol
gudoomiyaha gobolka saaxil jeneraal axmed cismaan xasan wasiirada wasaaradaha horumarinta jidadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta ganacsiga oo gunaanadkii madashaasi ka hadlay ayaa boogaadiyay shirweynaha labaad ee dalada sofa shado oo ganacsiga iskaashadaan oo ay isku tiirsadaan waxay keenaysaa in ay la tartami karaan ganacsatada caalamka qalabkii dhismahay noo siday ganacsatada markaa somaliland waa laga baxayaa heerkii hore waxaynu wax dhiinaynaa oo inoo iman doonaa ganacsatada caalamka oo dhan haddii geeska afrika yihiin iyo hadday bariga dhexba yihiin sidii loola jaan qaadi lahaa ugirsan lahay in qaybta brefa sektarku ee ganacsatadu ay door muhiima kaga jiraan horumarka dhaqandhaqaale ee somaliland saa darteed muhiimad gaara ayaad qarankan ugu fadhidaan aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno qodobka labaad jeer dibadda wax laga keenay inaan ku noolaanaan dabacno iyo waxa weyn horumarka gaari mayno sadaqadda ka bixi mayno waxaa fiican in aan dareenno waddankeenna in kheyraad badan laga soo saari karo haddii aan ku filnaan weyno inaan waxiib geyno mar inaka hortana isku filaanno oo waxaan la soo baxno oo waxaan la soo baxnay aan cunno nasiib darro waxa weeyaan dadkeennu wuxuu ka jeclaaday wixii gudaha waddankii soo baxayay wax dibad laga keenay ugu dambayntiina dalladda sofa ay ku mudoobeen afartan shirkadood ayaa waxa ay mar kale majaraha hogaaminta u doorteen hoggaankoodii hore maslax salabaan sidee wararka telefeeshinka caalamiga ariel berbera